casharada tafsiirka qur-aanka kariimka ah oo xilliyadan oo kale aad kala socotaan shaashadda tv-ga caalamiga ee kalsan waa kan fadiilatu sheekh maxamed sheekh cumar dirir oo idinla socodsiin doona duruusta tafsiirka si taxane ah ee ka faa'iidaysi habboon. naftaydiiyo walaalkay unbaal hayaa dadkii kale iga farabaxo i diide faafruqna kala saar baynana annaga wa bayna alqowmi alfaasiqiin iyo dadka ilaahay ka fallaagoodee ka fogaaday iyo annagana kala saaroona kala xukum. Qaala markaa ilaahay waxa uu yidhi fa innahaa dhulkaa muqadaska ah ee cadowgu haystee layidhi xoreeyay diideen muxaramatun calayhim waa laga mamnuucay iyaga arbaciina sanatan afartan sannadood ayaa laga mamnuucay yatiihuuna fi lardi dhulkay ku wareersanaan doonaan falaa ta'saha umrugoonin cala alqowmi alfaasiqiin dadka ilaahay ka fogaaday watlu calayhim waxaad ku dul akhridaa naba'a ibnay aadama labadii ilmo nebi aadam warkooda ku dul akhri dadka bilxaqi akhrin oo dhab ah id waqti ka warra nebi maxamedow qarabaa ay dhowaadeen qurbaanan wax ilaahay loogu dhowaadaa bay sameeyeen fatuqubila min axadihimaa midkood baa laga aqbalay qurbaankiisii walam yutaqabal min alaakhar kii kale lagama aqbalin. Qaala markaa wuxuu yidhi kii laga aqbali waayey laaqtulannaka waan ku dili. Qaala wuxuu yidhi kii laga aqbalay innamaa yataqabalu llaahu ilaahay wuxuu ka aqbalaa un min almuttaqiina kuwa isaga ka cabsanaya lain basadta ilaya haddii aad ii soo fidiso yadaka gacantaada litaqtulanii si aad ii disho maa ana anugu may hibi baasidin mid fidinaya yadiya gacantayda ilayka adiga kuuma soo fidinayo liaqtulaka si aan kuu dilo innii akhaafu allaah anugu ilaahay baan ka cabsanayaa rabba alcaalamiin caalamiintoo dhan isagu iska lahaa ee rabbiga u aha abuuray. Qisada hore waxay ku daba leedahay la socotaa reer banu israa'iil oo ka baqday goobtii muqadaska ahayd ee layidhi cadowga ka xoreeya. Aayaadka hore waynu ku soo marnay, halkanna mar kale ilaahay uu ku celiyey markii nebi muuse iyo taageerayaashii si wanaagsanaa ee labadaa nin ahaaba ay ku abaabuleen inay cadowga ka xoreeyaan goobahan muqadaska ah, jawaabtoodii u dambaysay waxay noqotay diidma cad oo canaa halkii u dambaysay ka gaadhay oo jees jeesna uu ku jiro. Warka go'aankoodii wuxuu noqday intay isu tageen annagu weligaya geli mayno halkaa, iminka maahaba weligaya geli mayno inta ay nimankaasi ku jiraan. Haddaba annagu siday rajo la'aan nooga tahay waxa weeye adigii ilaahay baan idinku hadlaynaynaa, meeshan malaha adigii ilaahay baa wax ku qabee, annagu waxba kuma qabne, meeshaasi waa naga galbi soo farahaanu ka qaadnay, cadow waanu u daynay, adigii ilaahaagun baabaana amrayee labadiinnu israac oo dagaalada annaguna halkana nagu ogtay fadhigan. Ana reer banu israa'iil af xumo iyo edab darro wixii la odhan jiray oo dhan baa ku ururay oo ilaahay kula dhaqmeen, oy rusushiisa kula dhaqmeen, oy saalixiintii iyo dadkii wanaagsanaa kula dhaqmeen. Lafxumada intaa la eega ma'muuriintiiba aamiriin isu rogoole annagaaba wax amraynaba, adigii ilaahay hawlgala lama amraya annaga oo fallaaganimo halkii u dambaysay. Saynu horeba u soo xusnay asxaabtuna ridwaanullaahi calayhim maalintii Bedar markuu la tashaday uli dagaalkaasaynu galaynaa annagu ku odhan maynabay dhaheen sidii reer banu israa'iil ay nebi muuse ku yidhaahdeen. Aayaddan ay soo qaateen markaa faadhab anta wa rabbuka faqaatila, laakiin waxaanu ku leenahay hareerahaaga iyo hortaadaba ka dagaalamayna. Nebigana markaa wuu tawaawacay, waa cawday, go'aanku isaguna dhiibay waxa weeye dayla ilaahay waxba kama qarsoone, ilaahaw anigiiyo naftaydii iyo walaalkay unbaan hayaa buu, anigu diyaar baanay, walaalkay haaruna waa diyaar, laakiin cid kaloo nimankii ka hayaa ma jiro. Dee labada nina horena aayaadka ilaahay uu ku soo xusay, laakiin kuwa diiday buu markaa ka warramaya, kuwaasi way iga fara baxeene aniga iyo kuwan
haysku kaaye eegine ilaahay go'aan la kala sii wa noo xabaara wey fafruq baynana wa bayn alqawmi alfasiqin kul hada ilaahay uu kaafu fasiq wa qofka ilaahay ku gacan sayday ilaahay diiday ilaahayna kala xukun anagu waxaanu mudaneen nasi iyagu waxay muteen nasi habaarkaas uu ku horgufay habaarkii waxa uu noqday inuu ilaahay u aqbalay macsiyadii iyo dembiga ay galeen oo ilaahay ka caasi garoobeena waxay keentay raad aad weyn iyo rafaadkii u cuslaa go'aanku ilaahay bixiyey waxa weeye fa innaha muxaramatun calayhim 40 sana 40 sanadood waa ka xaraam dhulkaas inay galaan cid ilaahay u diraba halkaas waa ka xaraam kol hadday han yaraantoodii halkan keentay eelba uma aha inay goobtaa galaan muddada 40 sano ah yatiihuna fil ard marka waxaa lagu cuqubeeyey dalkii wanaagsanaana inay waayeen iyagana raaxadii ay ka luntay iyo sacaadadii waxay sidan u yeeleen waxay adduunye jacayl iyo naf jacayl adduunye jacaylkii iyo naf jacaylkiiba waxaa ka qaadi doona iyo sacaadadii iyo raaxaday doonayeenba rafaad joogtaa buu ilaahay ku riday ninka adduunye u waashaana iyadun buu eedaa iyaday u waasheen markay ilaahay iyo rasuulka diideen ay jihaadka diideen marka waxaa lagu cuqubeeyey in la yidhi 40 sannadood dhulka dhexdiisa ku wareersanaadaa marka 40 sanatan xagga dambena way raaci kartaa xagga horena way raaci kartaa dhibcaha saddexda ah ee hareeraha uu ka dhigayna waxa weeyaan dhan uun raaci fa innaha muxaramatun calayhim 40 sana xaggaasay raacaysaa markaasoo 40 sano ayay ka xaraamtay marka yatiihuna baa gaar noqonaysa ama waxa weeye fa innaha muxaramatun calayhim dhulkaas waa ka xaraam 40 sanatan yatiihuna fi lard marka xagga dambena waad raacin kartaa laakiin keligeed waqafa isugu taagin ama xagga horaad raacin ama xagga dambe marka macnuhu waxa weeye 40 sana laga xaraantinimay waa qodob ama 40 sana dhulka ku wareersanaanaya kol hadduu go'aan kara ilaahay u sheegay arrintani way dhacday laakiin 40 sano xaaladoodu waxay ahayd masaafada ay wareegayeen ilaan horta tiih waa la yaqaanaayo waa xayraana fil ard waa qofka oo horiyo dabadiida oo horena u socon waayo dibna u socon waayo wareegaalaysi weeye iyo meerays iyo dawakhaad iyo daandaan horusocodkiibaa ilaahay ka lumiyey qofku haddaanu diin lahayn horusocod ma leh marka 40 sannadood wixii tafaasiil ee jira qisooyin baa ka warrama maraajicdiiyo kutubta tafsiirka ku qoran laakiin wax dee sixadoodu ay sugan tahay oo sanad sugan lihi ma badna ama maba jiraba marka 40 sano ambiyadiiba nebi muusaa dhintay haaruun baa dhintay ambiyada inteediiba badnayd baa dhintay dadka intiisii badnaa baa dhintay qolo kale uu ilaahay soo saaray inahaba waa la yidhi laakiin aayaddu wuxuunaynu qaadanaynaayo cad cuqubadan ilaahay uu ku rido ah atharul macaasi fi xayaati alcibaadi waalbilaad gefkay galeen raadkiisiinu dal iyo dadba ka mooday oo ay daandaameen taasaa ilaahay uu ku abaaliyey qisada labaad waxa weeye dhacdo dhex martay nebi aadam laba inaanu dhalay qur-aanku ma sheegin magacyadooda laakiin qaabiil iyo habiil baa lagu tilmaamaa labadaas qiso marka la eego munaasabada ka dhaxaysa wallaahu aclam waxay noqon kartaa bay leen culimmadu haddii dulmi ay sameeyeen reer banu israa'iil labadan ninkan qaabiil baa uga horreeyey muxuu ka macaashay hadday xasad sameeyeen ee nebi maxamed xaasideen qaabiil baa uga horreeyey oo isaguna eeday oo aan ka macaashin idan amar ilaahay oo la diido kanaa uga horreeyey reer banu israa'iil oo isaguna ku halaagsamay marka sidan innaga laynoo leeyahay qisada reer banu israa'iil wax ku qaata ayaa iyagana la leeyahay qisadii haabiil iyo qaabiil wax ku qaata sababta arrintan ay ku dhacday ama ay ka timid ma sheegin rabbi ay wuxuuna inoo cadu in ninkan qaabiil la yidhaahda uu xaasiday haabiil waxa uu ku xaasidayna ay tahay casuumad ama duco ay sameeyeen taasaa qurbaan la yidhaahdaa qurbaan waa eray bixin diini ah
waa wax la cuno la intifaacsado alla loogu dhawaado marka inagu uma lihin af soomaali gaar ah oo ducaa reer hebel way ducaysteen bay nidhaahda ducaa waa af carabi way alla baryeen haddii la yidhaahdana alla barigu dee waa adigoo gacmaha kor u taagoo ducaysta casuumadna waa af carabi marka malaa wuxuuna ugu dhown sooriya diineed bay sameeyeenoo ay ilaahay ugu dhowaanayaan ducada ama casuumadda tii haabiil waa la aqbalay waxay doonaysa ha ahaato qur-aanku ma sheegin tii qaabiilna lama aqbalin sababtuna waxay ahayd qaabiilna nin ilaahay ka cabsanayu ahaa oo amarkii alla qaata haabiil kahaada la weeye ka miirka qabaawaha kahaada leh haddaad kala garan weydo ka wareersanina waa ka qaaf kale waa markaad hadday iskaga kaa khaldantay way dadka qaarkood bay iskaga khaldantaay marka ninkana nin wanaagsan mu noqdo ilaahay amarkiisa qaato casuumadiisii waa la aqbalay ninka kalena casuumadiisii way baarixi garowday oo waxay noqotay mid ka baxo la diiday maadaama ahaa mid ilaahay ku fara fiiqfiiqayo dee ilaahay ka soo horjeegsadoo diiday marka casuumadaasi sababta keentay inay maaragtay arintaa labadooduba soo bandhigaan waxyaabo kalaa lagu sheegaa sida loo aqbalayna waxyaabaa laga sheegaa laakiin intay noo muuqanaysaaba inagu filanba waxaa dhacday markaa inuu xalaaqay qaabiil wuxuu ku leeyahay haabiil waan ku dilayaa maadaama la aqbalay sooriyadaadii taydiina la diiday waxa kaliya ku haysta waa intaa waxbaad yeeshay maaha waada dhacdayna maaha laakiin waxa weye maxaa sooriyadaada loo aqbalay qofku markuu xaasid noqdo marmarsiyihiisu waa mid aan macnaba ku fadhiinba ilmo yacquub walaalkood yuusuf waxay ku qabsadeen maxay aabbahayaa ku jecel oon annagana jeclayn waa arrin isaga awooddiisa ka baxsan marka dadku kolkay kuu marmarsoonayaan ay ku doondoonayaan waxay kugu soo helayaan waxaan adinka kuba husayn oon awooddaadaba ahayn idan markaa aqbalka ilaahay baa leh marka ilaahay bay haystaan xaasidku had iyo jeer ilaahay buu la burmaa ilaahay maxaad waxaan u yeeshay buu leeyahay marka muxuu ilaahay ku aqbalay waa canaan ilaahay ku socota ila isagu waajibkiisii unba maro ducadii nidaamkii sidii ilaahay layidhi samey unbuu sameeyey arrintu halkaasay ka dhacday kadibna dee haddii uu jawaabi ui warniyo dee ilaahay waxbuu aqbala wuxuu isagu aqbalayo isagaa u taallaa ilaahayna wuxuu wax ka aqbalaa qofka cabsanaya tii anigana saasaa lagu aqbalay marka ilaahay ka cabso dee waabaan ku dili buuhi kol haddee halkaaba marayso waabaan ku dili dee haddaad idisha anigu ku dili maayo buuhi anigu kuma dilaye waan iska kaa daynayaa ilaahay baanaan ka cabsanaya waa buu dilayba warkuba intaasuu ku gaaban yahay watlu calayhim naba bnay aadama bilxaq labadii ilmo aadam warkoodii bal dadka u akhri weliba akhrintaasi waa tu dhaba id qarabaa qurbaanan qurbaan bay ilaahay ugu dhawaadeen oo casuumad iyo duco iyo allabar iyo sooriyay sameeyeen fatuqubila min axadihimaa walam yutaqabal min alaakhir mid baa laga aqbalay kii kalena lagama aqbalin aqbalkaasaa laga raacay oo qaala la aqtulanaka markaa wuxuu leeyahy waan ku dilayaa waabaan ku dili bal haddii sooriyadaadii la aqbalo taydii la aqbali waaye waabaan ku haystaaba qaala inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin dee ilaahay wuxuu ka aqbalaayo keliya dadka ilaahay ka cabsada marka waxaa muuqanaysa inaan aniguna ilaahay ka cabsanayo adiguna aanad ilaahay ka cabsanayn si lagu aqbalo ilaahay ka cabso taasina waxay sheegaysaa wanaaggii buu faray dee anigu wanaaggii waan u hogaansamo ilaahay baan ka amar qaatay dee ilaahay ka amar qaado kadib waxa hanjabaadii inuu ka dhabeeyey ayaa u muuqato hubkiisii uu soo qaatay wuxuu ku dilay muxuu ahaa allahu aclam lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii haddaad gacanta ii qaado adoo doonaya inaad idisho ma ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulak anigu gacanta kuma qaadayo ficlaan sameeyo iska daxta gacanta koruma qaadayo sababtuna waxa weeye innii akhaafu allaha raba alcaalamiin ilaaha caalamiintoo dhan rabbiga u ah ayaan ka cabsanayaa buu
إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك وحندونا يا أبو الدم بيجي كاغا بين القادة فتكون من أصحاب النار أتكم الدقتك والنار تقلية وذلك جزاء الظالمين كوا ظلم قسم يا أبا الكودر والنار مركا وحندونا يا إن الله نقطة أبو الدم بيجي يا كايغا با سيدابو ولا نقريا تايلان كان اسغا دنبغيسي سميه كان دنبغيسي اسغا سميه marka macnaheedu waxa weey waxaan doonayaa dambigayga inaad qaato kaagana aad qaadato waa dambiga dilkayga ka galeeso marka aniga idisha dambiba halka ka galeysa ka wad xambaaran ki hore hala urahay da wad xambaaran yahdadi idisha laba dambi un baa isku darsanood midna hore u sidatay midna dilkayga aad ka helays waa sidaa ولا يحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم. أركب الله قال هذا كور رمي يوم حلو حقادي طوران. دم بيجي سيدان يدم بيجي مالك لك صوقعتين. نبي قنوا أبو صيف الصري عليه الصلاة والسلام وعوت الباب قفك الظالم كأه وحتلمي. آخره وحتوش الله صاريا. دتكي ودلمي دم بيدودي. أركب الله وحمي ساميو. wuxuu leeyahay ki daalinka ha wax dulmiya la soo joojinaya ki gardarna dadkii uu ka gardarnaayo dhana wala soo joojinaya markaas la leeyahay idinku ka gurta xasanaadkiisa xasanaadkiisa ay guranaya salaadiisi iyo soomkiisi iyo sadaqadiisi wixii oo dhan hadii ay mariyaan welina wixii lagu lahaa aanu dhamaanin dambiyadoodii baa dusha laga saaraya markaas bi ismi wa ismi kawasada آخر الدم بيجي أنا جاي سهرة إن سيدا يدو الدم بابي أيوب بابا دوس على قاس ساري وبن كوكون نصن دورا هري هذا يدك ساري سيدا درتيت برسول صلى الله عليه وسلم وحكى له حس وأرين كلا يدونا قفكو هاتو حمان شديو حمان تا إلى آخر إلى أدمية وانتي تعدي كذا بس ما يصورنا يسقون الدم بيبو كله حديث صحيح وح الرسول كله صلى الله عليه وسلم قفك استوى وحد له ninkan qaabiil la yiraahdo ina bani aadam ina aadam wuxuu ku leeyahay qofka gardarada wax ku dilay laanahu awwalu man sanna alqatl wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyay dilka jiday qof kasto gardaro wax ku dila qayb ku leeyahay kaarimaha soo dhama arimo tilmaamaya xumaanta la jideeyo khatarta ay leedahay marka inuu soo noqono fawaidka ما أجهل العبد الذي يظن أنه سيضر ربه حين يعصيه وحموقنا يستطيع أن يكون جاهل يعني. هذا أقاطه إله مركو وحعاصيه إنه إله وحيالي وجاهل إله وحبالك وما يلقى فات سميسي لكن ما رحضا إيه مسؤولين تكلوا الله يا بين الحكوية لكرته ودوا بني آدم من أمارات النفس اللئيمة النسيان والإحسان إليها قفكح على مدى سوحوي إنه يهاي أبا الله إلهي وإحسان سمية بحصوصت الضمها عدة وناتشسين بحصوصت إن كان استقاهي ولا الكي حق كلها إيه إحسان كي سوى إلاوي القعود عن الواجب ضعف وخيانة فكيف إذا افتخر بها هدو قف واجب كي سهراك فريست ولبنا كفارة فالحمد يوين إذوي وإنما كان رير بنو إسرائيل وذيك أركي هل كان نصيف فردية نابي لي wuxuu ka fadhiyayaana waa waajib ogow idha qalla almu'in faqaddim shakwaaka ila alqawi alqadir hadii arrinku kugu ciiro oo tala kugu adkaato ilaaha u weynu ilaaha adoomaha abuuray u car sidaa uu sameeyay nabiyullaahi muusa ilaaha ayuu bariyay markii reer banu israa'iil garabkiisa ka baxeen إذا تخاذل الناس عن نصرة الحق فعلى المؤمن أن يتبرأ إلى الله ليكون ذلك عذرا له مركا يضمو قرب كيسا كبحا قفك إلهي بيساقو عرسنا يا الله إلهي نوو عذر دارنا يا نويا كبري نغضا قصة دار هير بنو إسرائيل ديلين جهات أي راهدين هيران تو هل كان نسكفر دينا وحي نوغا موقنايا الجيل الذي تربى على الاستعباد ليس خريقا أن يكون جيل النصر
qarniga hadiyo jeer la adoonsadaa arin ma hirgelin karo, dal iyo dad ma xorayn karo. Raad buu leeyahay waxa la yidhaahdaa isticbaad. Haddii dadka la adoonsado quluubtooda raad weyn bay ku yeelataa. Raadkii Fircoon baa nimankan ka sii muuqanaya, waa niman aan cisiba u jeedinba. Sidaa daraaddeed baa goobtii waxa la xoreeyay markay noocii rawaxeen 40 sano ilaahay noocii la adoonsanayay hanka yaraabu rawaxiyey. Markaasay yimaadeen dad sharaf loo wanaagsanay oo cisigii horseeday. قصص كان قرآن هذه يتشير مملوءة بالعظة بالعظة والعبار والعبر وأنا يوحيا وبضم هي حمبارسين قصوين كيو قصوها هر مركب لهاي دمي وقصة ذنك وحكسية وحانيتها يودوين كدعوة دلقو فافين كرو قفك حاسد كاهي هدي آنو إلهي كعب سنين حسد كالا كعب سنين باقفك كتشوتية وحب الله قيابا إنو كو حاسد يدل كيسا سباب النوضة inu sabab noqdo wadak kastu ku dili karo inuu ku dadaalo. Waxa amalka aqbalkiisa lagu qiyaasaa ma aha alqiyaamu bilcamal, camalka inaad samaysa ma aha, laakiin waxaa lagu qiyaasaa bilitqaani walkhuluus, in camalkii la wanaajiyo daacadna uu yahay. Camal baan qabtiyo cibaadaan sameeyey keliya maaha, cibaadada maxay taye leedahay intayse daacad tahay. Innamaa yataqabbalu llahu min almuttaqiin. Cali ibn Abi Talib wuxuu lahaa ha ka fikirina un camalka inaad samaysaan, laakiin waxaa ka fikirtaan camalka aqbalkiisana ilaahay barya. Camalkii sameeya inuu ilaahay idinka aqbalana barya, ilaa ilaahay waa ka sidan yiri innamaa yataqabbalu llahu min almuttaqiin. Ibn Cumarna wuxuu lahaa haddii aan ogaan lahaa hal sujuud in layga aqbalay oo ii hirgashay, dee geerida maqan waa baan iska jeclaan lahaa, laakiin wax layga aqbalay baanaan hubin buu lahaa. ninka la yidhaahda Haabiil waxa uu ahaa mithaalan cala alwaraci fi dimaa, nin waa tusaale ku ahaa dadka dhiigga ka xalaal miirta. Waana kaa ilaahay tusaale inooga dhigay subxaana watacaala. Kaana ku dayda kannaha ku dayanina wey, daalin kannaha ku dayanina madluub kaana ku dayda, ilaan ilaahay baan ka cabsanaya. Marka qof muslima dhiiggiisoo la taabtaa wax sahlan maaha. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ummaddu la hadlayo sidii Abidar iyo asxaab kaleba, markay muslimku islaayaana fitna ay dhacdo waxaad noqotaa buu kun ka khayra ibni aadam, khayra ibni aadam. Labadii ilma aadam kii khayrka badnaa la mid noqo oo Haabiilo ee gacmaha laabtay. Mustafaadaadkaasina waxyaabaha inooga muuqana aynu ka qaadan karno darsi. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah وعلى آله وأصحابه وموالاه. أما بعد، وحين نكبر بين آيات صد وسورة المائدة، قال الله تعالى إلهي باوحر فطوعت له وحيقر حسين كقابيل نفسه نفتي سي وحيقر حسين قتل أخيه ولا الكين ديره دي الكيسي فقتله ودلي فأصبح من الخاسرين وحكم الدغد كوي قول درايستي. فبعث الله غرابا إلهي باوحو أصو دري توكي أهل كان توكاها ليرا يبحث في الأرض للكو قضية ليريه سي أوتسيو كيف يواري سوء قرن لها سوءة أخيه ولالكي ميت كيس. قال مركا وحو لقابيل يا ويلتا قول درد إذا أعجزت ميان كدالي أرى كون إنا النقضه مثل هذا الغراب tukahan oo kale inaan la mid noqdaan sidaasoo kale walaalkay waas. Fa waariya dabeed aan qariyo sawata akhi walaalkay xumaystiisa meydkiisana xumaynaya. Fa asbaxa minan naadimiina wuxuu ka mid noqday kuwii murugaysnaa. Min ajli dalika dilkaa daraaddii katabnaa waxaanu ogeysiinay calaa bani israa'iil reer banu israa'iil waxaan u qornaanu ogeysiinay annahu arrinku inuu yahay man qatala nafsan bigayri nafsi qofka nafti leh gardarro iyadoo qofkaasi aanu naf kala dilin aw fasaadin fi lard bigayri fasaadin fi lard isagoon dhulba kharibin qofka qofti leh. Fakaannamaa qatala annaasa waaba isagoo dadkii laayay jamiican iyagoo dhan buu ka dhigay. Waman axyaahaa qofka naf iska daaya ama badbaadiya. Waman axyaahaa fakaannamaa axya annaasa waaba isagoo dadkii nooleeyay dhammaan jamiican dhammaantood. ولقد جاءتهم ربنا ما ويؤتمد
ummadaha iyaga rasuuluna rasuulada iyadii baa u yimi bil bayyinaati mucjisooyin wuxuu cadcadaynaya ula yimaadeen uma intii rasuulladu ula yimaadeen waxaa cada xaqa cad ina kaiira minhum in badan oo dadkaa ka midihi bacda dalika intaa kadib fi lardi dhulka la musrifuuna kuwa kharibaya wey oo ku xadgudbaya waxaan la yidhaahdo naftiiyo shaydaanku markay ishelaan shayga dembiga ahe macsiyada ah way qurxiyaan dilkaa u quruxsan sinadaa quruxsan dhaca u quruxsan khamrigaa u quruxsan hadalka xun wax waliba qofkaa shaydaanku wuu qurxinaya wuxuu kaashanayaa nafta iyo carada ayuu kaashanayaa markaa qofku wuu hamuumayaa xumaanta oo waa ku kakan yahay sidaa ilaahay baa wuuri naftiisii baa u qurxisay walaalkiisii garabka iyo gaashaanka u ahaa inuu dilo laakiin waxay macsiyadu daacada kaga duwantay naftana waxaa laga yaabaa marka hore hadday taasi macsiyada ahayd oo shaydaanku sidaa u jeclaysiiyey shayga cibaadada ah ee daacada ah ee alle loogu dhowaanayo naftiiyo shaydaankuba way karaahiyaystaan oo naftu way ka soo taagantay shayga khayrka ah shaydaankuna wuu ka xakamaynayaa laakiin natiijadii bay ku kala duwan yihiin haddii ay bilowgii ku kala duwan yihiin natiijadana way ku kala duwan yihiinoo shaygii shaydaanku uu jeclaysiiyey qofka iyo naftu ee macaasidiiyo dembiga ahaa markuu qofku dhammaystiro murugu bilaabaa warwar iyo walbahaar iyo iqariya ayuu bilaabaa shayga daacada ana markuu qofku dhammeeyo kolkoraaba ku adkaatee farxad buu yeeshaa farxad gulna wuu tirsadaa waa kii nebigu lahaa qofka sooma laba farxadood buu leeyahay soomku marka hore wuu adag yahay oo gaajada naftu way diidaysa laakiin marka uu dhammaystiro qofku cibaadoo dhan iyo horumar iyo khayr oo dhan farxad buu leeyahay iyo guusha uu ku farxayo waayo caasinimadu waa guuldarro markay qofka guuldarro ku dhacdo murugaa ku xigta daacada ilaahay la caabudiya wanaaguna waa guul guushana had iyo jeer waa la weheshadaa farxad baa ku xigta marka naftiisii way u qurxisay ha u qurxisay qurxintii hore ma sidii bay ku socotay maya fa asbaxa min alkhaasiriin fa asbaxa min annaadimiin wuu guuldaraystay guuldaraduna waxay leedahay murugo iyo warwar nin baa ninu hanjabo wuxuu wallay inaan ku dili miyaad i dili buuhi wallay inaad adiguna firdhan wallay waad baxsan buuhi meelaad martay waa lagu waayay marka hore dilkaygu ku wanaagsan laakiin marka aad idisho meelaad martay waa lagu waayay adna magaaladun baad ka carari buuhi dalkaaga iyo dadkaaga waad ka carari ilaa qof godobaysane marka arrintaasaa lagu ogaanaya haddaad aragto naftaada u dhereerinayso jecel waxa xun waa inaad difaac gashaa oo aad iska difaacda shaydaanka iyo ehelkiisa waanu dilay murugana waanu markaa khasaaray wax horumara lagama gaadho qofkii garabka iyo gaashaanka ku ahaa oo aad disho halaag un baa lagu helaa halaag adduunya iyo mid aakhirada nin shaaciraa gabya wuxuu ihi akhaaka akhaaka fa ina man laa akhan lahu kasaacin ila alhija kasaacin ila alhayja bigayri silaaxi warhoy walaalkaa walaalkaa ilaashabu nin aan walaal lahayn waa waran la dagaal u socday ogow marka waranluhu waxa weeye qofkaan hubsidan dee nin aan hubsidan oo dagaal meel xabadi ka dhacaysa u sii socda horey baa laga dilayaa kawa horeeyaa tooganaya marka hubkaagi iyo garabkaagi iyo gaashaankaagu waa walaalkaa deysa buu leeyay maxaa dhacay markaa dilkii ugu horreeyey buu ahaa xagga xasadka kii labaad buu ahaa ibliis baa ugu horreeyey laakiin dilkii ugu horreeyey maadaama uu ahaa awalu masalna alqatl siduu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu garan waayey xaggaad geysaa markaa jinaasadii amaha ag taallo wuu xambaartagay qaar idhaahdaan qaar mudday ag taallay bay idhaahdaan waxaasoo dhami kuma cadda aayadda adigu meydkiisii inuu garan waayey si ugu jaheeyo uun ayaa iyaduna arrin kale culus ku noqotay markii hore wuu dilay laakiin si uu aase markuu garan waayey buu imikuu sii go-ay ninkii meydku ka dhacay wuxuu wala imikuu sii dhintay buu marka imika wuxuu taagay imikuu sii dhintay warba sidaan idhaahdaa yaa naftiisii kaga celiyay buu maraya kumana soo noqon karto ilaahay baa wuxuu doonay subxaanahu wa tacaala inuu darsi siiyo ama cashar la tusinayo walaalkiisan siduu u aasi lahaa in bani aadamka la aasaano karaamo iyo maamuus bay u tahay xayawaanada kale bannaankaa lagu tuuraa raqdoodu meelahaasay iska taalaa dirxigooda muuqda
لكن سيابو إلهي نو كرامي حتى قال كلفتي سبتي أدي لدلين العاص والنبي محمد هو آسي أذير كي أبو طالب هو آسي قال دي حتى بدر وكله إلهي نمركو إنسان كوما نشي قاني وحلو ثم أماته فأقبره قفكي وودي لي وينو دي لابابا يساق الدنوة وشيك على سعودان دتك وقريدو بدن بأوتي دتك وحيابا كلو كو كرامي وحكم إذا فأقبره وحبالنا ووسمي حواشو كرامي أوتي دتك سيحطب كرامة دعوه هلوحو إلهي صادر قراب كبه الكلا إذا تكاها صدرك وقضية وحانو تسينا ياسيدو ولالك وآسي الها مركا تكهني تكاك لو آسيا ما يسجد دلي ما دار الله تكاك لا يسجد إنتي تكاك لا آسيا وأفكي سين تروك كو قضي حريي كدبنا أن هل كاكو أستري شجونا رنتي بكمل قضا وحلو قول ضر هذا إذا ما وحن كدة علينا تكاه لا كلا نقضا ولا الكي أن سو أدي سيم فما يستي سيم ميت كيس عن قريه تانا وكمل قضا مركا قول ضر هو كل على مروغنا way ku dhacdo dilkana uu ka murugaysan yahay farsama xumada kale ku dhacdayna uu ka murugaysan yahay ya aqoon darada iyo jahliga maanta shimbirka aqoon batay gul daradiis ba intaas oo nooc noqotay marka waxa lagu magacaabay meedkiisa oo rabaa inuu soo xustay waa saw ah sawad waa qofka dareenkiisa iyo qalbigiisa waxa xumeeyay de qofka asxaabtaadi iyo halkaagi ummadaada haa meedkiisa iyo qolfoofkiisa halkan iska yaala waa damiirka qofka wax ka nixinayo uu ka murugoonayo وكأي كراء وكحمينا كحمانا يو. وحمر كهل كان النظام وقت خلق إلهي وفرب بدنيا هاي. ما دام تكيه وبشر كي وجوه الرهيب معلم كي نقضي. سيدو النبي هذا معلمين تو ملاك تو معلم يقول نقضي. تكى بني آدم كي معلم نقضي. هو ذي الرهيب. بركة تكها سين وبالعلم قصين سكوحة وهذا كيدي. هي إنه وحي يركسوا قاضناينا. يا daraasadaha ay ku sameeyeen dadka tukaha raaca dadka qaar wax xoolaha raaca qaarna tukayaashi iyo shimbiraha raaca oo lacagtii iyo cilmigii iyo baaritaankii markay nimanka gaalada ka badbadatay daraasada wax la yiraahdo lacag aad u badan ku bixiyaan daraasadahaas waxa weey waxa loo kuur galaya xayawaanada si looga warkeeyo ee ila faa'iidooyin badan baa ku jiree